Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Video waxaan isku eegi doonaa falanqaynta weekend inagoo ka bilaabayna DXY lacagahaas DXY Euro USD dhanka midigta kaaga muuqdayaan falanqaynaya badanka lacagahan kalena waa lacagahaas major pairska mar qaar kastoo USD ay la socotayaan badanka kala wiigii hore wuxuu ahaa wiig aad u qurux badan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen haddaan ka bilowno haddaba DXY wiigii hore halkaas ay marisay DXY horta down trainkaasa lagu soo socday impulse correction impulse correction marka down trainkaasa sida ayaa magaranaysa la sameynayay marka kolba wax la sameynayay lower highs baa sida loo sameynayay lower highs marka halka waxaad ka arkaysaa kolba in la jebinayo suuqu lower low kastuu sameynayo in la jebinayo ayaad halka ka arkaysa oo la ixtiraamayo lower highgan oo la ixtiraamaya midba midka ka sareeya kii ka hooseeya uu ixtiraamaya oo kani muu jebin kan marka halka waxaad ka arkaysaa inuu suuqu ku socdo maxay down train markasta oo suuqu down train ku socdo wax fiican inaad ka hor iman suuqa oo aad jihaad u socdo aad markasta ula socotid sidaan rajeynayaana waxa weeyaan suuqan inuu dhaqaaq aad u dheer soo socdo dhaqaaq aad u dheeray inuu soo socdo ayaan rajeynaya haddaba DXY wiigii hore halkaas ay marisay meelahaas ay marisay marka wiigii hore waxaan ka rajeynayaa dhaqaaq kastoo down traina waan gelayaa ayaan idhi dhaqaaq kastoo down traina waan ka faa'iidaysanaya haddaba suuqu wuxuuna siiyey intuu sidaa soo dhacay ayuuna siiyey correction haddana uu soo dhacay haddana correction kaluu imikana siiyey marka wuxuu iska marayaa suuqu meelihii hore marka waxaan ka rajeynayaa suuqan inuu hoos soo dhaco suuqan waxaan ka rajeynayaa waxaan isleeyay dhaqaaqii imika ayuu bilaabmay waxaan ka rajeynayaa suuqan inuu correction sidaa usoo galo soo dhaco correction kale soo dhaco correction kale uu soo dhaco ugu yaraan halkaa in la jebiyo ugu yaraan in halkaa la jebiyo ilaa meelahaasna wiikan uu gaari karaa suuqu marka DXY saddex mar kastaba ka rajeynaya waxa weeyaan waa down trainkaas down trainkan isagoo meelahaas soo maraya isagoo halkaa maraya ayaan lahaa suuqan baalka maxaa dhahdaa down train buu aadaya marka down trainkan halkan kasoo bilaabmay weli muu dhammaan kolba wax la sameynaya lower high kale haddana imika kan waxaan ka rajeynaya inuu noqdo halkaasi lower high oo suuqa aanu halkaas ka kormarin marka jaanis kastoo sile waxaan ka rajeynayaa inuu fursad suuqani siiyo insha allah hadduu fursad iga siiyo waan gelayaa haddii kalena waan baalki maxaa dhahdaa sugaya marka markasta waxaa muhiima inaad suuqan one direction badankaa jaanisyadaada ka raadsatid oo aanad kor iyo hoos u raacin dadka qaar kor iyo hoos u raaca way jiraan oo ka faa'iidaysta oo system u shaqaynaya haysta marka dadkaas waxaan leeyahay waa si fiican waad geli kartaan laakiin anigu markastaba directionka suuqa kama hor imaado suuqana waxaan ka rajeynaya down train ilaa laga yaabo bishan May inuu downkaas uu kusii socdo way dhici kartaa waxaa dhici karta inuu khilaafo uu up train iska aado laakiin sida u badan tahay aan suuqan ka sugaya waxa weeyaan forecasting waxa weeyaan inuu suuqu qofku yidhaahdo magaranaysaa predict gareeyo uu sii saadaaliyo marka qofna ma oga dee mustaqbalka lagu aadi doono laakiin markaad eegtid xogtii hore ayaad odhan kartaa halkaa iyo halkaa laga yaaba inuu aado marka hadduu kugu waafaqana waad gelaysaa oo uu chance ku siiyo haddii uu kugu khilaafana geli maysid oo magaranaysaa markastaba waxaad isticmaalaysaa riski management marka markasta waxaa muhiima jihada guud ee aan DXY ka sugaya waxa weeyaan waa down train marka down train ayaan ka sugayaa weekan insha allah horta DXY halkaas wiigii hore meelahaasii marisay marka kaas waxaan lahaa down trainkaas la aadayaa Euro USD iyadana waxaan idhi uptrain ba sida loo aadaya ilaa halkaas loola aadi karaa marka chance kastoo uptrain aan ka faa'iidaysanaya wiigii hore meelahaas ay marisay marka suuqa wuxuu sameeyey sidii DXY oo kale magaranaysaa rogan oo kale marka wuxuu sameeyey impulse kora haddana correction buu sidaa usoo galay haddana impulse kale haddana imika correction ayuu ku jiraa suuqa imika muxuu ku jiraa correction impulse correction yar haddana impulse correction kale haddana impulse marka correctionka waxaan rajeynayaa inuu dhammaaday marka imika waxaan ka rajeynayaa suuqani inuu sameeyo correction yar oo kale koraado correction kale koraado correction kale koraado marka chance kastoo aad tireena suuqan waan ka faa'iidaysanaya chance kastoo aad tireena waan ka faa'iidaysanaya marka halkii aan badanka islahaa hala jabiyo waa halkaasay ahayd halkiina waa la jabiyey marka suuqani waxa weeyaan
abtrain ayuu aadaya, kor ayuu aadayaa. Marka halkaasna waxaad ka arkaysaa suuqani inuu abtrain ku socdo. Markasta muxuu sameynayey higher, wuxuu sameynayay higher lows buu sameynayay mar kastaba. Kani muu jebin kan, maaragta. Marka uu ixtiraamaya, marka halkan waxaa rajeynaya inuu higher low noqoto markii halkaa kadib marka halkaa la jebiyo. Laakiin marka weli higher low nooma aha, waan sugeyn halka haddii la jebiyo ay higher low noqonaysaa. Marka suuqani abtrain buu ku socdaa. Janiska keliya tan ka sugaya waxa weeyaan imika intaasi waxa weeyaan correction weeyaan, intaasi waxa weeyaan waa correction. Marka janiska keliya tan ka sugaya waxa weeyaan lacagtan chance keliya tan ka sugaya waxa weeyaan waa abtrain. Marka chance kastoo abtraina waan ka faa'iidaysanaya, chance kastoo abtraina oo ay siiso waan ka faa'iidaysanaya. Marka adiguna waxaan rajeynayaa hadduu suuqan u abtrain aado inaad ka faa'iidaysatid, marka euro USD waxaan ka sugayaa ugu yaraan inay jebiso ilaa halkaas, ugu yaraan halka ay kasoo noqoto inay jebiso ayaan ka sugayaa insha Allah. GBP USD, GBP USD wiigii hore meelahaas ayay maraysay, halkaas ayay maraysay. Marka waxaan rajeynayay suuqa, waxaan idhi wiigii hore chance kastoo abtraina waan ka faa'iidaysanayaa baan idhi, chance kastoo abtraina oo i siiyo waan ka faa'iidaysanayaa, waana gelayaa. Marka haddii aan fursad iga siiyo weeyaan. Marka jihada keliya tan ka sugaya waxay ahayd abtrain. Marka suuqani halkii kor buu ka dhaqaaqay, correction buu sidaa usoo galay, haddana abtrain kale correctionkii markuu sidaa u dhamaystiray, abtrain buu sidaa u aaday. Muxuu aaday abtrain. Marka halkaasi maxay ahayd impulse, haddana correctionkaasi sida ahayd, haddana impulse kale kor loo aaday. Marka waxaan ka sugayaa correction kale, haddana impulse kale. Marka janiska fursad abtrain ayaa weli, abtrainkani muu dhammaan, waxbaa u harsan. Haddii aad ka faa'iidaysatid, haddii aad ku jirtid, waxaan ka odhan lahaa kusii jir. Haddii aanad gelinna fursad kastoo downtraina waad ka faa'iidaysan, fursad kastoo abtraina ujeeda waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka correction yaroo kala soo yar socda, waxaan toosna halkaa abtrain waa looga adeegay, waa laga sii socon karaa. Marka chance kastoo abtrain waad ka faa'iidaysan kartaa. Suuqani wuxuu sameeyey markii hore correctionkaasu sidaa usoo sameeyey, haddana uu soo noqday correctionka kale uu sameeyey, haddana imika wuxuu sameynaya impulse correction, impulse correction, impulse kale. Marka impulsigani dhammaad uu dhowi, laakiin weli muu dhammaan. Chance kastoo abtrain oo kasii faa'iidaysan kartaa. Haddii aad meelahan ka gashay fursadaha meelaha ka jiray, haddii aad meelaha ka gashay ama meelahan oo kale aad kasoo gashay, kolley profit fiican ayuu ku wada suuqu. Haddii kalena chance kastoo abtrain oo kasii faa'iidaysan kartaa. Fursada kaliya tan USD GBP USD weekend kasoo waxa weeyaan weli kor inuu sii socdo, weli korkii muu dhammaan. Halkii aan doonayay wiigii hore in la jebiyana waa la jebiyo, halkaas ay ahayd ilaa halkaas. Marka waa la jebiyey halkiina. Marka weekend waxaan ka rajeynayaa inuu kor u sii aado. NZD USD, NZD USD waxay sameynaysay abtrainkii halkaa ka bilaabmay, abtrainkii wuu soo jebiyey, downtrain bay lacagtan noqotay. Halka waxaad ka arkaysaa inuu suuqani sameynayo impulse correction oo halkaas wuxuu lower high, haddana impulse correction kale, halkaa kalena waa lower high kale. Marka suuqani downtrain buu horta u socdaa. Marka waxaan rajeynaya inuu weli downtrainkiisa uu sii socdo. Imika halkan waxa weeye waa impulse correction yaroo kale, haddana impulse kale. Marka imika intan waa isku correction ban ayaan ka filayaa inuu yahay. Marka suuqan waxaan ka rajeynayaa inuu downtrainkiisa sii ahaado. Marka weli waxbaa u harsan, correctionkan laga yaabaa inuu correction yar soo galo, haddana impulse kale. Marka janiska fursadda yare buyga yar waad ka faa'iidaysan kartaa. Laga yaabaa inuu kor u sii socdo ilaa meelaha aado, laga yaabaa inuu ilaa meelaha kasoo noqdo. Marka fursad kastoo abtraina waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka chance in yar baa u harsan, hal fursad laga yaabaa inay u harsantay, kadibna uu soo dhaco. Marka chance kastoo selena waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin correctionkani muu dhammaan, correctionkani weli muu dhammaan, correctionkani weli muu dhammaan. Marka waxaan ka rajeynayaa weekend GBP NZD USD waxaan ka rajeynayaa correction yaroo kale, impulse correction yaroo kale, impulse, ama waxay samayn kartaa correction yaroo kale, impulse, kadibna waa lasoo dhici karaa. Marka correctionkani weli muu dhammaan. Correctionkani markuu dhamaado kadib chance kastoo sela waad ka faa'iidaysan kartaa, chance kastoo sela waad ka faa'iidaysan kartaa. Haddii halkan la jebiyo,
haddii halkaa la jabiyana iska sug. Suuqa wuxuu yar aadi karaa ilaa meelaha haddii la jabiyana suuqa wuxuu aadi karaa uptrend buu aadi karaa. wax sugtaa inuu lower high kale ku jabiyo, waayo kani wuxuu sameynaya imika impulse, haddana correction, haddana impulse kale. markaa lower high-ga saxda in la jabiya kaas ay noqonaysaa. haddii uu kor sii aado waa sidaan dooneyno, lower high higher low kala ha sameeyo. higher lowgan haddii sida loo jabiyo kadib uu down trendki bilaamaya. marka waxaan ka rajeynayaa inaan weli down trendkan doonayay bilaamin. Ha sameeyo higher high kale, higher high kale ha sameeyo oo halkan ha laga sii kormaro. kadib marka higher high kale la sameeyo kadib fursado kastoo abtireena waa short term, laakiin long term waxa weeyaan waa down trend. markaa sidaan ka rajeynaya waa sidaas, way khilaafi kartaa NZD/USD. marka weli waxaa isleeyahay down trendkii waxbaa u harsan, down trendkii muu dhamaan. marka fursadahaaga waad ka raadsan kartaa hadduu chance ku siiyo NZD/USD. AUD/USD waxay la mid tahay NZD/USD. AUD/USD-du down trend ba markii hore lagu soo socday, waa la jebiyey down trendkeenii, haddana dib baa loo soo jebiyey up trendkii. marka suuqani wuxuu ku socdaa waxa weeyaan down trend buu ku socdaa, down trend ayuu ku socdaa. suuqani wuxuu sameynayay impulse, correction, haddana impulse kale, haddana correction. iminka waxaa rajeynaya inuu bilaabmay correctionkii. marka suuqan NZD/USD weli waxa u dhiman iminkun buu bilaabmay correctionkii, iminkun buu bilaabmay. marka waxa u dhiman waxaa uptrend yar dheer baa soo socda. haddii aad ka faa'iideysan kartid fursadda uptrendka waad ka faa'iideyso, haddii kalena iska sug. chance kastoo uptrend waad qaadan kartaa, chance kastoo ku siiyo uptrendku waad ka faa'iideysan kartaa, chance kastoo uptrend waad ka faa'iideysan kartaa. suuqa chance kaliya tan ka sugayana NZD/AUD/USD waa maxay? waa buy. weli selkii muu bilaamin, selkii ilaa xagga hoose jebin lahaa muu bilaamin. marka correction ayaa la gelaya. marka chance kastoo abtirena waad ka faa'iideysan kartaa, chance kastoo abtirena waad ka faa'iideysan kartaa. suuqana waxaan ka rajeynayaa inuu ilaa 2 impulse ugu yaraan ilaa 3 impulse una siiyo. marka chance kaliya tan ka sugaya NZD/AUD/USD waxa weeye buy. ugu yaraana halka waa la jebin karaa, lower high-geenaas waa la jebin karaa. marka ka faa'iideysan qoran haddii halkaa la jebiyo chance kastoo baya ka faa'iideysan kartaa. marka jihada kaliya tan AUD/USD ka sugaya waxa weeyaan waa buy, waayo buy-dani waa buy dheer maaha laakiin waa correction ilaa laga yaabo meelaha way tegi kartaa. ugu yaraan halkan waa la jebin karaa. marka baydaa soo socota ka faa'iideysan ka odhan lahaa haddii uu istiraatiijiyadaada ku siiso interi, haddii ay ku siiso ka faa'iideyso insha allah. AUD/USD NZD/USD labadaba bay ayaan ka sugayaa. USD/CHF wiigii hore meelahaas la marayay. marka waxaan idhi chance kastoo down trend waad ka faa'iideysan kartaa, chance kastoo down trend waad ka faa'iideysan kartaa. marka suuqu markuu halkii hoose sida u gaadhayba ilaa xagga hoosena waa lasii jebinayaa baan idhi. halkii hoose markuu sidaa usoo gaadhay uu soo noqday, markiiba uu soo noqday. marka imika maxaa la sameynaya? imika waxaa la sameynaya impulse, correction, maan nidhaanaba impulse. imika kani waa correction, in yar kor waa la aadi karaa kadibna waa lasoo dhici karaa. marka suuqani weli correctionkii muu ka dhamaan, ilaa meelahan wuu aadi karaa, wuu iman karaa, ilaa meelahaas wuu iman karaa. waxaa kaloo dhici karta ilaa meelaha in la jebiyaba way dhici kartaa. marka suuqani waxa weeyaan yar correction buu ku jiraa, waana yar structure yar complex weeyaan oo yar adag. marka waxaan ka rajeynayaa suuqani inuu hal movement iyo kor sidaa loo aado kadibna lasoo dhaco, kadibna lasoo dhaco. in lasoo dhacayo welibana calaamadii in lasoo dhacayo weli suuqani moo bixin, laakiin waxaan ka rajeynayaa inuu suuqani down trend aado. up trend uu aadi karaa exactly halkaas uu marayo intuu ka dhaqaaqo ayuu up trend aadi karaa. up trend correction dheer ayaa la aadi karaa oo USD/CHF samayn kartaa. marka USD/CHF sidaas way dhici kartaa inuu kor sida u aado. waxaa kaloo dhici karta USD/CHF aan isleeyahay in yar intuu kor u aado inuu suuqani soo dhaco. marka chance-yada selka waan ka faa'iideysanayaa, laakiin chance-ka selka aan ka faa'iideysanaya kaliya waxa weeyaan marka ay impulse intuu kor halkaa la aado, halkaa la jebiyo oo higher high la sameeyo kadibna haddana halkan laysoo jebiyo, markaasaan selka raadsanayaa oo meelahan uu correction kale iga sii siiyo, meelahaas ayaan ka raadsanaya. marka suuqan USD/CHF waxaan ka sugayaa waxa weeyaan down trend. wiigii hore halkaas la marayay, in yar baa hoos loo soo dhacay, halkii hoose waa lasii jebiyey, halkan baa la yimaaday, waa lasoo dhacay kadibna haddana correction kale la aaday. correctionkani weli muu dhamaan, correctionkas ka sug baan ku odhan lahaa. hal
chance kale oo abtireni in yaroo impulsive way u dhimantay. Laakiin chanceyadan sugaya waxa weeyaan waa down trainka. Chanceyadan sugaya waa down trainka. Down trainkana weli muu bilaamin wax calaamada oo i tusinaya suuqani oo in down train la aadayana weli ma jirto. Markaa sug baan ku odhan lahaa insha allah ku degdegin. USD CHF wiigkii hore meelahaas ayay maraysay, marka correctionka yar baa sidaa loo soo galay kadibna waa lasoo dhacay. Marka waxa haddii aad fursadda down trainka ka faa'iidaysatay oo aad meelaha ka gashay ilaa halkaa laga yaabaa inaad profit fiican ka qabatay. Haddii aanad ka qaban ugu yaraan laga yaabaa inaad break even aad kaga baxday. Marka suuqan anigu waxaan ka rajeynayay down train aado, down train inuu halkaa ka aado ayaan ka rajeynayay. In yar buu sidaa usoo dhacay, halkii hoose uu soo jebiyey, laakiin hoos weli maa loo sii socon oo waxaan ka rajeynayay ilaa ugu yaraan inuu halkaa gaadho, uu halkaana sii jebiyo welibana halkaa welibana jebiyo. Laakiin suuqu structurekiisii buu ixtiraamay. Suuqan waxaad arkaysaa inuu ku socdo up train oo halkaas ayaa down trainkii laga jebiyey. Halkaa ayaa down trainkii laga jebiyey. Halkaa down trainkii waa laga jebiyey. Marka suuqan wuxuu ku socdaa up train buu ku socdaa. Marka jihadiisii guud ayuu ixtiraamay. Wax islaa uu dhammaaday suuqani, laakiin jihadiisii guud buu ixtiraamay. Marka suuqa waxaan ka rajeynayaa inuu correction sii galo kor sida uu aado. Marka fursad yaroo buy ayaa magaranaysaa USD Japan ka banaan. Marka fursaddaas hadduu correction yar ku siiyo waad ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin anigu waxaan sugaya waxa weeyaan buygan jihadan guud in lasoo dhameeyo, kadibna haddii uu kaba soo qaado kale uu noo sameeyo higher low kale, kadibna higher lowgii lasoo jebiyo, markaas ayuu chancekii dheeraha kanoo kalaha laga yaabaa inuu bilaabo. Marka jihada guud USD Japan waxa weeyaan waa buy. Marka chance kastoo baya waad ka faa'iidaysan kartaa. Chance kastoo baya waad ka faa'iidaysan kartaa. Ugu yaraana ilaa meelaha laga yaabaa waa la iman karaa. Ugu yaraan ilaa meelaha waa la iman karaa. Marka chance keliya tan ka sugayaa USD Japan waxa weeyaan waa buy. Marka weekkan laga yaabo USD Japan inaanan gelin, laakiin haddii fursad kaa siiso waad ka faa'iidaysan kartaa USD Japan. Gold dahabka wiigkii hore meelahaas u marayay sidaan rajeynayo. Meelahaas ayuu marayay. Marka meelahan buu marayay. Marka chance kastoo waxaan idhi chance kastoo sela waan ka faa'iidaysanayaa. Marka suuqan wuxuu sameeyay impulse correction, haddana impulse correction, waxaan ka sugay impulse kale ugu yaraan halkaa jebiyo. Marka waxaa la yar galay rankingaas oo sidaa loo galay. Marka waxaan rajeynayaa chance kastoo fursad kastoo sela inaan ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo dhici karta in halkan oo ah lower high in halkaa la jebiyo. Haddii marba halkaa la jebiyo waxaa dhacaysa inuu suuqani up train aado. Marka waxaa dhici karta in halkaa la jebiyo kor sidaa loo aado. Labadaba way dhici kartaa. Marka fursad down train haddii kaa siiso halkan waad ka geli kartaa. Haddii halkaa la jebiyana suuqani waxa weeyaan qaaq dheer oo down train ilaa meelaha jebin kara ayaa soo socda. Marka wuxuu ku jiraa meel yaroo rankina labada dhinacba kii loo jebiyo suuqani uu aadi karaa. Marka intaas ayaan ku gabagabeynayaa falanqaynta weekkan. Haddii aad fadlan channelku cusub tahay subscribe saar. Haddii aad hore noola socotayna fadlan like saar. Wixii su'aalaha ama commentiga xagga commentiga noogu reeb insha allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.